bankiga caalamiga ah IBS bank ayaa habeenimadii xalay laga dafuray magaalada Hargeysa waxaana dafurka bankigan ka soo qayb galay madaxweynaha ku xigeenka Somaliland wasiir ruux libaano ganacsato iyo qayb ka mid ah bulshada Somaliland dafurkii munaasabada ayaa waxa hadal ka jeediyay gudoomiyaha bankiga IBS bank ee Somaliland Abdikariin Muruq Liqey waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaan hormuud ka noqono sidii baananka wadanku u wada shaqeyn lahaayeen oo jeega IBS bankoro laga qaato lacagtiisa baananka Somaliland oo dhan IBS bank waa bangi caalami ah oo ah bangi la wada leeyahay ama share company sidaa darteed wadanka wuxuu yimi muddo imika sanad laga joogo ayuu shaqada halkan ka bilaabay wadamada inuu jaar ka nahay ayuu hore uga soo shaqeynayay waxa uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo banking service ah muhiimadda halkan runtii aanu uga aasaasnay bangiga waxa kow ka ah ugu horeyn ama maaragtay qodobada in badan maskaxda dadka ku soo dhaca dadka isiraada entrepreneurs-ka ah ee isiraada wax aasaasa waxa kow ka ah inaynu shaqo abuur ugu sameyno da'yarta jaamacada ay nooga soo baxaysa annagu kulliiba maaragtay guud ahaan waxaan ixtiraam iyo qadarin u haynaa baanankii saaxadda nooga soo horreeyay oo suurta geliyay in adeegyada bangiga la barto marka ixtiraam farabadan baan runtii u haynaa waxaan ku dadaalaynaa inaanu buuxino meelaha shaqada ka bannaan waayo ilaah baa dhammaystiran cid bini'aadmi oo dhammaystiran ma jirto service kasta waxbaa ka dhiman waxaanu aad iyo aad u taarget garaynaynaa meelaha bannaan ama maaragtay gaabisku meelaha ku jiro inaanu buuxino annaga oo ugu dambeynay baananka waxaanu isleenahay arrintaas si fiican ba insha Allahu ta'ala waa aragnimadeedii u leedihiin ugana faa'iideysan karaysan waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqono sidii baananka wadanku u wada shaqeyn lahaayeen oo jeega IBS bank uu qoro lagala bixi karo dhammaan dahabshiil Dar es Salaam Premium Bank iyo rag iyo baananka kale la mid ah amal sida baananka caalamka maanta de kulliba regulatory body-gii baananka siyaasadooda jeexaya weyna la joogaan dawladdii oo dhan baa joogta waxaanu aad iyo aad runtii u soo dhaweynaynaa oo aanu jecelahay inaanu hormuud ka noqono inaanu isku xidhka baananka aad iyo aad uga shaqeyno oo jeega IBS bankoro laga qaato lacagtiisa baananka Somaliland oo dhan waxaa iyaguna goobta ka hadlay gudoomiyaha xigeenka guud ee bankiga IBS bank Cabdirasaaq Warsame iyo Sheekh Maxamed Cali oo isaguna ka mid ah gudiga shariicada ee bankiga IBS waxaan ugu bishaareynaynaa bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogaan inaan u keenay adeegyo ayan hore u hayn oo uu number 1 ka yahay Visa card iyo adeegyo fara badan oo bankiga IBS-na aad wuxuu ugu faraxsan yahay inuu adeegyadiisa Soomaaliland keenay bulshada reer Soomaaliland ay ka faa'iideysan doonto haday ahaan lahayn ganacsatada waaweyn kuwa yaryar kuwa dhexe iyo dhalinyarta shaqo doonka ah ama rabta inay hal abuurkooda xaqiijiyaan intaba IBS wuxuu diyaar u yahay in uu garabkooda istaago oo la shaqeeyo waxa kale oo dheer oo keenay kaarar caalami ah oo adduunka dhan lagu mari karo qofku ama dal ha jooga ama dibadda ha jooga ku isticmaali karo sidoo kale waxaa iyaduna markii ugu horeysay aan Soomaaliland ku soo biirinay in kaararkaas international kaankeena qaar ka mid ah ay xambaarsan yihiin sawirro ama ay ku calaamadeysan yihiin meelo caan ah oo Soomaaliland ka tirsan sida buurteeni sheekh sida maxaa la yiraahdaa buurihiina sahablood waxaan soo dhaweynayaa bangigan qiimaha weyn leh ee IBS waxaan u ducaynayaa walaalaha inoo keenay ee hawlwadeenadiisa waa u ducaynayaa iyaguna hawsha iyo arrinta weyna inoo keeneen ilaahay inuu barakeeyo intaas kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland gudoomiyaha bankiga dhexe iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka ganacsatada iyo waliba macaamiisha IBS bank ee Soomaaliland waxaan u ducaynaynaa IBS oo ku soo biiray baananka Soomaaliland inuu ilaahay iyagana tacabkooda iyo hawshooda u hagaajiyo waxaan kaloo ku ambalyeynaynaa adeegyadan faraha badan ee cusub ay ku soo kordhiyeen saaxaddii iyagana runtii aad iyo aad baan ugu ambalyeynaynaa
ganacsatadu way u baahan tahay baaran soo kordhiya adeegyo cusub ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu bankiga barakeeyo kana dhigo mid door weyn ka qaata horumarka jamhuuriyadda somaliland madaxda bankana waynu uga mahadcelinaynaa muddada gaaban ay diyaargarowgiisa iyo shaqadiisa ay ku jireen ay haddana inoo soo bandhigeen maanta bay inoo sheegeen adeegyada aadka iyo aadka loogu baahan yahay ee ay dugbaba hirgeliyeen IBS Bank waan soo dhaweynaynaa waa u ducaynaynaa waa hambalyaynaynaa waana adeegsanaynaa ganacsata ahaan waananu adeegsanaa gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylice marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ganacsada inoo keentay bankan Soomaaliland keentay waana baarigaynaa waxaana leedahay ilaahay ha ka dhigo banki guulaysta oo dadkii wax gashaday ka helaan hedelkoodii iyo faa'iidadoodii waxaan ku faraxsanaa inuu xukuumad ahaan cid kasta oo Soomaaliland maalgashanaysa ama ha ahaato talaka jaarka ama ha ahaato dadka gudaha ee Soomaaliland wax haysta ama ha ahaato qaramada kale ee dibadaha ka imanaya sababtoo ah qof kasta oo halkan maalgeliyay wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka Soomaaliland wuxuu shaqo u abuurayaa daayirta aad ka sheegteen IBS Bank ayaa ballaarinaya xarumaha uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika iyadoo xaruntani ay qayb ka noqonayso xarumaha bangigu uu ku shaqeeyo kuwada ugu waaweyn Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho